daawada yaa ku soo dhawaada warka habeen macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar gumbeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay fadeexad culus oo soo wajahday madaxweyne farmaajo kadib markii wariye caana uu xiray isla markaasina qalab la sheegay inuu guryaha dhigtay qalab loogu tabarucay dowladda federaalka soomaaliya fadeexad xooggan ayaa kasoo baxday xildhibaano afka soo furtay siyaasiyiin baraha bulshada kusoo qoray in madaxweyne farmaajo qalad weyn uu sameeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa runta u sheegay kana hadlay qalab la sheegay inuu madaxweyne farmaajo qaatay oo xariga wariye cabdicasiis axmed gurbiye uu ka tirsan warbaahinta goobjoog oo si toos u xiray xabsigana dhigay wariye gurbiye ayaa la xiray maanta mana cadda ilaa iyo hadda sababta xarigiisa ka dambeysay hase yeeshee shalay wuxuu bartiisa facebooka kusoo qoray in madaxweyne farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya sambabada marka shaqada oo joojiyaan loogu deeqay isbitaal Madini. Mashiinkani oo fadeexadiisa si weyn loo hadalhaya ayaa madaxweyne farmaajo iminka ku caddaatay. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi madaxtooyada kuma ogeyn oo yow yidhi in ay tahay meel bukaanada la seexiyo. Haddii aan ummadda xog jirta oo kale laga qarinaynin, bal ciqaabeedkii kama tirmaayo haddii la sheego qalabka neefsiinta oo madaxweyne farmaajo nafsidiisa ugu qaatay isbitaalka Martini oo dadka ay u la'aanayaan qalabkaasi la'aantiisa. Si kastaba ha ahaatee, fadeexadaasi ayaa iminka baraha bulshada si weyn loo hadalayaa. Sidoo kale, xildhibaano kale ayaa kasoo hadlay. Asigoo hadalkiisa sii wata, Mr. Faqi ayaa waxa uu muuqdaa inuu si gaar ah u sii xaqiijinayo eedeymaha ka dhanka ah madaxweynaha. Ayaa yiri cid kasta oo Martini joogta ayaa ku sheegaysa in qalabkaasi xafiiska madaxweynaha uu halkaasi ka qaatay loona haysta in la soo celin doono, laakiin ay caddaatay inaan la soo celin kadib markii uu mas-uul ahi oo ugu dhintay halkaasi caabuqa 19 oo halkaas ugu dhintay mas-uul mashiin la'aan oo neefta siisa. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan madaxweynuhu ka damqanaynin, ayuu yidhi. Muwaadiniinta u dhimanaya baahi ay u qabaan qalabkaasi agtiisa yaala, laakiin ka damqana, ayuu yidhi. War xaqiiq ah uu wariye qoray, fadlan xoriyadiisa dib ugu soo celi wariyaha, waad ka galdaran tihiin, ayuu yidhi. Bahalkana waad xateen, isla hala soo fasaxo, baahi uma qabitiin ayay ila tahay, ayuu yidhi. Wariyahana si toos ah loo soo deeyo. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa yiri wariye Cabdicasiis xoriyadiisa si degdeg ah loogu soo celiyo madaxweyne farmaajo, mashiinka ha soo celiyo, sidoo kale mashiinka shacabka ayaa u baahan. Mahad Salaad ayaa intaasi ku daray in amarka lagu xiray wariyaha ay bixiyeen madaxtooyada Soomaaliya kadib markii shalay wariye Cabdicasiis qoray in madaxweyne farmaajo qaatay mashiin loogu deeqay dadka qaba cudurka caabuqa 19 ee ku karantiilan isbitaal Martini. Mahad Salaad ayaa intaasi ku daray shalay ayaa waxaa tagay isbitaalka Martini mas-uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waxayna gabagabeeyeen shaqaalihii isbitaalka Martini, waxaana la weydiiyey su'aalo la xiriira cidda sheegtay mashiinkaasi in isbitaalka laga qaaday madaxtooyadan la geeyey. Haddaba waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga iyo madaxweynaha Soomaaliya in Cabdicasiis xoriyadiisa ay si degdeg ah loogu soo celiyo, aana lagu xadgudbin xoriyadda hadalka iyo xuquuqda wariyaha Soomaaliyeed ee ku shaqeeya daruufaha aad u adag. Sidoo kalena waxaan kula talinayaa madaxweynaha Soomaaliya ee farmaajo, haddii uusan rabin in wax laga sheego, in uu si degdeg ah ku soo celiyo mashiinka laga qaaday isbitaal Martini ee madaxtooyada la geeyey, sababtoo ah baahida cabsida ee madaxtooyada ka jirta mid ka daran oo waliba dhab ah ayaa ka jirta isbitaalada Muqdisho, waana sababta dad mas-uuliyiin ah ay u geeriyoodeen isbitaalka Martini baahi loo qabo mashiinkaasi daraaddeed, ayuu yiri Mahad Salaad islamarkaasina si xun u garbaashay. Si kastaba ha ahaatee, fadeexadan ayaa ku caddaatay madaxweyne farmaajo kadib markii wariyahaasi uu soo qoray in si toos ah xafiiska madaxweynaha farmaajo loo geeyay, ayaa islamarkiiba wariyihii lala kacay asagoo magaalada Muqdisho ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa si weyn u caddaatay. Shaqaalaha ka mid ah isbitaal Martini ayaa sheegay inuu xaday bahal mashiinkaasi ama uu qaatay ama si toos loogu qaaday kadibna wariyihii la qaaday. Haddaba wararkii kusoo kordhay dib kasoo calaysay. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Mr. Waare doorasho uma soo jeedno ilaa uu cudurka caabuqa 19 nadaafo, isla markaasina taas ayaa ka muuqatay in doorashada xataa maamulka Hirshabeelle uu dib loo dhagayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo u warramay BBC-da laanta afka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi oo uu cabsi xooggan ka abuuray cudurka caabuqa 19 kadib markii uu geeriyooday wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle marxuum Khaliif Muumin, isla markaasina la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya isbitaalka Martini ee halkaasi ku dayacday wasiirkaasi. Waare ayaa wareysigani ku sheegay in cudurka uu saameeyey uma saameyn ku yeeshay howlaha guud ee maamulkaasi, isla markaasina la joojiyey kulamadii golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaan cid kulmi kartaana aysan jirin. Annaga hadda labo arrim ayaa inoogu daran, ayuu yidhi. Maskaxdeena, tabarteena iyo walaal iyo walwalkeena aan isugu geynayno, yidhi. Midda koowaad waa saameynta caafimaad
ee uu keeni doono, ayuu yidhi. Cudurkani Alle ha naga fududeeye. Tan labaadna ee ka sii walwalka badan waa saameynta iyo dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ee ka dhalan doonta, ayuu yidhi Waare, isla markaasina aad ugu niijibsan xaaladda maamulkaasi Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka maamulkaasi oo fooda nagu soo haya ayaa sheegay in ilaa xaaladda caabuqa 19 uu dhacdo aysan olole tala ku saabsan doorashada, sida uu hadalka u dhigay aysan dhici danin, isla markaasina wax doorasho u eg halkaasina aan laga hadli doonin. Alle ha naga fududeeya, ayuu yidhi, haddii aysan nagu dheeraanin oo uu dhammaado waqti doorasho la qaban karo, dabcan in Alle naga fududeeyo ayaa rajaynaynaa. Laakiin taladaasi ma aha talo maanta noo taalo, waa talo aan u geli doono, ayuu yidhi, si wada jir ah oo tashi ah oo waqtiga uu Alle intaasi dhinac inoogu faen dhaafiyo waa xanuunke, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Waare. Alle ayaan ka baryaynaa inuu xanuunkaani dhinac noo dhaafiyo, kadib ayaan ka hadli karnaa, ayuu yidhi. Doorasho iyo waxyaabo lamid ah hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda karantiil ah ee madaxweyne Waare iyo dhammaan xubnaha kale ee maamulkiisa kadib geeridii ku timid wasiirkii Khaliif oo axaddii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ugu dhintay cudurka faafa ee caabuqa 19. Xaaladda caabuqa 19 ee Soomaaliya ayaa haatan kasii daraysa, iyadoo kiisaskii ugu badnaa cudurkani ay shalay xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, isla markaasina halkaasi ee hal isku tahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Waara ayaa yiri iminka uma soo jeedna wax doorasho la yiraahdo ilaa cudurka caabuqa 19 uu meel noo dhaafo. Dhinaca kale, diyaarad ka dimid Imaaraadka Carabta oo goor dhow kasoo degtay Muqdisho, isla markaasina daawo culus guddoonsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo khilaafka xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho goor dhowe soo gaarsiisay qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa 19 oo hadda ku sii faafaya magaalada Muqdisho, oo arrintani aad ugu walwalsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka reer Muqdisho. Diyaaradda siday qalabkani caafimaadka ayaa goor dhow soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana diyaaraddani garoonka kusoo dhaweeyey lana wargeliyey qalabkii ay sida mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilisay arrintaasi. Waa markii ugu horreysay ee Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Muqdisho soo gaarsiiso caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii xukuumadda xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu aad u xumaaday, isla markaasina cudurka caabuqa 19 ayay iminka kasoo gaarsiiyeen qalab caafimaad oo halkaasi ay keeneen. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan sidaan oo kale diyaarado sida qalabka caafimaadka oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa 19 ka dejiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa ee maamulka Puntland iyo Somaliland, iyagoona sheegay inay tahay deeq loogu talagalay reer Puntland iyo reer Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday inay si degdeg u qalabeyso isbitaalka Martino oo la sheegay in lagu karantiiliyo dadka caabuqa qaba, isla markaasina khayladaan xoogan kasoo yeertay. War saxaafadeed ka soo baxay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan cudurka caabuqa 19 oo halis ugu jira geyga Soomaaliya. Ugu horreyntii ururkani ayaa walaac ka muujiyey faafitaanka cudurka caabuqa 19 kadib markii shalay wasaaradda caafimaadka ay shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee xanuunkani oo ah 35 xubnood. Sidoo kale, ururkani dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dadka laga helay cudurka caabuqa 19 ay ka mid yihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, taas oo kor u qaadayso walaaca laga qabo cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku ahaayo caalamka oo idil. Ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dalbaday in si degdeg ah loo qalabeeyo isbitaalka Martini loona diyaariyo shaqaale caafimaad kadib markii ay soo baxayeen warar sheegaya in xaalad halis ahi iyo daryeel la'aan ay ka jirto isbitaalka Martini ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay aad ugu faanaysay ay dhahaysay meeshaas ayaa loogu talagalay karantiilka, isla markaasina hal qofood oo ku geeriyooday ayay qaabili waayeen, balka waran haddii boqolaal qofood la geeyo maxay samayn doonaan. Taasi ayaa walaac xoogan laga muujiyey dhaqaatiirtana dalbadeen in halkaasi si degdeg ah loo qalabeeyo iyo dad tababaran la geeyo, in si degdeg ah loo qalabeeyo isbitaalka Martini loona dhammaystiro waxyaabaha aasaasiga ah ee isbitaalka loogu baahan yahay, sidoo kalena si degdeg ah loo diyaariyo shaqaalihii caafimaadka ee ka shaqayn lahaa loona dhammaystiri lahaa dhammaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee ay ku shaqeyn lahaayeen, sida qalabka BBA iyo N95 iyo face mask iyo galoofar iyo wixii kale oo ay u baahan yihiin, ayay ku taliyeen dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxay ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka cudurka caabuqa 19 lana helo siyaasad midaysan oo looga hortago faafidda caabuqa 19 ee adduunka halkeeyey. In la helo siyaasad mideysan loogana hortago xaaladda xanuunka caabuqa 19 ayaana hormuud ka noqonaynaa dhaqaatiirta caafimaadka dalka, maadaama ay yihiin dadka uu lahaa aqoonta iyo khibradda labadaasi, ayaa yidhi.
si kastaba ha ahaatee cudurkani caabuqa 19 ayay dhakhaatiirta ku baaqeen in si weyn looga hortago, isla markaasina sheegeen in wax dalka looga qaban karo qof walba oo yimaado. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey ee ay soo bateen bukaanada laga helay cudurkani caabuqa 19 ee helay xanuunkani, ayna ka mid noqdeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa maalin kasta war saxaafadeed soo saartay, isla markaasina wax kasta oo ku soo kordha xaaladda caafimaadka ee bukaanada iyo qaarkood iyo kuwa cusub ee soo riidanaya si toos u soo tabiso. Labada qofood ee u geeriyootay cudurkani caabuqa 19 ayay wasaaradda soo gudbisay, isla markaasina mar kasta talooyin ay soo gudbisaa maalin kasta ayay war saxaafadeed soo saaraan, isla markaasina ugu talo galaan inay Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed ee ogaadaan halka uu marayo caabuqa 19 oo rafaad xooggan ku hayo dowladaha awoodda leh ee adduunka ku nool. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-adaha ku shaqulka leh caafimaadka dhammaan inay soo qalabeeyaan isbitaalka, ayay ku baaqeen dhakhaatiirta caalamiga ah ee Soomaaliyeed, isla markaasina war saxaafeed ka soo saaray ayagoo jooga magaalada Muqdisho xaaladda isbitaalka Martini.